soo saarista agabkan quruxda badan ee dhaqanka hidaha ma aha mid sahlan balse waxa isu kaashada haween oo isugu geeyay cududdi iyo aqliga ay leeyihiin yota farsama waxa la aasaasay sanadkii 2018kii ilaa haddana waa ay howlgalayaan waxayna soo saariyaan agabka dhaqanka hidaha nuucyadiisa kala duwan iyo sidoo kale dharka kariska waa haween tiradooda ay ka kooban tahay 100 hablood laakiin markii la aasaasay tir kooban ayaa lagu aasaasay hase yeeshee hadda waa ay balaarteen waa haween fara badan ayaa ku soo biiray waxayna isaga kala yimaadeen saddexda xire ee dadab sida ifo xagadheera iyo dhagaxley iyo sidoo kale deegaanka dhadhaab oo qaar ka mid ah hablaha iskaashatada ah ee ururkan ku midoobay ay ku nool yihiin laba ujeeddo ayaa loo aasaasay kooxdan yota farsama ee isugu yimaadeen hablaha iskaashatada ah ee ka shaqeynaya soo saarista agabka dhaqanka iyo hidaha labadaas ujeeddo ayaa kala ah kow in marka hore ay u noqoto in la qaale oo agabkan marka ay sameeyaan ay iib geeyaan oo ay u noqoto in la qaale oo ay ku shaqeystaan midda labaad ayaa ah sida ay noo sheegeen in aanan la waynin oo uu meesha uusan ka bixin agabkii dhaqankeenii hidaha ee milgaha lahaa oo ay dhowraan waa tan hooyadan oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha ururkan iskaashatada ah oo nagu warbixinaysa waxyaabaha ay soo saaraan sida ay u soo saaraan iyo waqtiga ay ku qaadato soo saarista agabkan kala gedisan bismillaahi raxmaan raxiim ururkan waa kala horreeya aasaaskiisa laakiin dalladda guud ee nyota farsama waxaa la aasaasay 2018kii waxaana shan gruub oo isku imaatay oo dalad hal dalad isku noqotay hal jeer lady samaysatay shanta group oo group kasta ka kooban yahay 10 qof oo 10 qof isku ah asoo u dhex jirnaa deegaan iyo qaxooti waxaan nahay hooyooyin isku kaashadeen farsamada gacanta sidii diiha dhaqanka ee dirmaha ee maxay ahayd masafaha ee alaab kale oo farsama oo sidii waqtiyadii hore dheelaha haamaha baraaraha ay dadku u tiran jireen oon caw ka samaynayna oon u bedelna hadda alaab lagu adeeganayo waxyaalo farbad badan ayaan samaynay oon isku kaashanay insha allah waagii hore farsamada anada way hooseysay hadda farsamo fiican baan iskugu imaanay oo cid kasta oo gruubka ka mid ah aan wada naqaan ka aan u aasaasnay waxaa weeyaan labada arrimood ka dhawaajisay ba waa isbarbar socdaan annaga oo hidihii dhaqankii aan lahayn raadinayno iyo annaga oo inaan kaga kaaftoono gacanta bini aadamka u baahan oo dad qaxooti maadaama aan nahay hooyoyin qaxooti ah oo hay-ad ay wax siiso inaan soo dhacsano nolol maalmeedka annagii si aan horumar ku gaarno ama maxay ahayd ee aan kaga kaaftoono gacanta aan horsanayna olajeedka annagu u yahay wax barteen oo alaab soo samaystaan qayb aan u iibgeyn iyo qayb annaga aan ka iibsanaba shaqo awr fara badan bay ay noqotay waxaa jira alaabta aan soo sameyna sida cawda iyo dharka iyo rinjiga magaalada xagareen markeed hore kama kala soconin hadda laakiin maadaama dad badan uu isticmaalo lacag fara badan ba hooyooyin fara badan kasoo gasho kuwa iibiyo kuwa sameeyo kuwa barto shaqo awr fara badan baan ka helnay hooyooyin badan baa ku dirsadeen kuna darkacay waxaan hameynaynaa hadduu ilaahay ka raalli noqdo in annaga sidii hay-adaha ay dadka u caawiyaan oo kaleeto aan u caawino hooyooyinka qaxootiga haddii ay waxbarasho tahay hadday wax soo saar tahay iyo haddii ay maxay ahayd suuqgeyn tahay iyo hadday dardargelin tahay sida annaga maxay ahayd aan isku caawinay intaanad hore inaan inta kale sida qaxootiyaha new arrivalka hadda socdaan ee baahanaha ah iyo hooyooyinka guryo iska joogta aan caawino oon maxay ahayd aan gruubkana aan kaga kaaftoono qaxootiyaha oon hay-ad gaar utahan aan noqono rajaynayna insha allah haweenkan marka ay soo saaraan agabka quruxda badan waxaa jirta caqabad kuur gudboon oo ah in agabkan ay soo saaraan ee dhaqankii hidaha inta badan aan halkan laga iibsanin taasna waa midda ugu weyn ee caqabadda ku ah waxa ay sheegeen in agabkan keliya laga iibsada gudaha dalka kenya balse qiimo weyn aysan ka lahayn gudaha xerooyinka qaxootiga dhadhaab waa caqabadda ugu weyn ee haysata mana agoodaan in sida ay rabaan ay ugu suuq geeyaan gudaha suuqyada kenya maadaama ay yihiin hable qaxooti ah balse sanadkiiba waxay helaan fursad dahabi ah oo agabkooda ay ku iibgeeyaan waxaa jirta bandhig lagu qabta magaalada nairobi ee caasimadda dalka kenya kaas oo laisugu keenay guud ahaan ganacsatada hal abuurka leh ama dadka hal abuurka leh ee soo saara agabka dhaqanka iyo hidaha isbuucaana waxa ay ka casuuman yihiin bandhig ka dhacaya magaalada nairobi taas oo laisugu keenaya dadka hal abuurka leh ama hablaha hal abuurka leh ee soo saara agabka dhaqanka iyo hidaha iyo waxyaabaha kale ee la halmaala kaas oo u ah fursad dahabi ah oo ay agabkooda ku suuq geyn karaan inteeda badan oon soo saarno si tayandhayga iyo waxyaala yar moogiya lagama isticmaalo halkan waxaa laga isticmaalaa waddanka gudihiisa sida nairobi iyo bambaasi ee dhulkaas alaabta maxay ahayd aan isticmaalna annaga si tayandhayga iyo dharka laftiisana xaggaasuu ka imaadaa marka annaga dad qaxooti waan u badannahay inkastoo halada deegaan inay nagu jiraan dad qaxooti waan u badannahay
هوي كاستنا وحيدة أي جانتي كوسة خمسة توم بيمحي هذي وحكسو صاري كرتا مركا لابت ود مركا ونو أدقي ود مركا أنت بران ود مركا بانو ود بران يا سوقي أون ستوس أنا مر والبابا ود مركا ونك حني باي أنا تيكري أنت ظهر مر جاري وأنا قن هن أدي أدي دك وجعلني لكن إن قيمها بدنا أنت لقم استعماله هذا بالها أنا هذا هايو كلا أنت إن كام كلا قم استعماله هذا حاس أنا بندق فنات لو قبت إن روبي سنة كي لا بمر بيش ده هذا كلا بيش لا بتبنات أو هذا كلام بحنا يود فرصنا دي أنا هذا وح أنا أجب كي ده ريال أن أنا أن دعياش وش بين أو أورا ربنا وبندق عسى أنك كيف جلي كر دون بيك باس ملي راد كرور تاون أي لو قبت مركا هذا وح سفر عن هاي أو على بتس إن ماشي لو سوق كذا علي على بتس إيده قيمة أت أسرة سجوتة كام كان لقمنا استعماله ما نم حياة قتان ما مكسوق جين تلقي آه وحاس كل ما هاي إنها أن واحد إن كيو كلام لها كل دوين كل قد سين ده كفرصة ما تقع أنت السميه وحياة وعي السميه أنا ماشي بقصه بنلقى لقونا قتا وعم فرح سنة يو تفرصة ما هان إن أنا هيدت أقول أكتب بدل أنا مركي بدل فنيت كاس أنتكنا أنا وياد ياد فرح سن وحن صار صارني يحب كي نوقف صاقد من أنا فرح سن أقص أنا قناة كام سك السبعة هاتي هوين كصومالية دي يكون الحريه قحط تجري داب أي أكو أنت بدل له رفضك كل جدي سن قاسي وعي نور المعلومات كذا كره سدان يوتا فرصمة هوين كاس كاش تدا يهال كان سوق يمدنا وعي كم يدهن هبلها تريد بدل إيه هالبور كاه يسوس صار أجب كدقن كيو هدها سيدو كلنا أيون نقطة إلا قاله هذا عبد مرتيله ورباهن تشبه الحريه قحط تجري داب.